سياسي محمود حاشي عبدي أم دوي كوغو دبيي سفر كو كلا بحين ايه وضمدا قارطة يوروب ايا وحا وقاري مغالدة باريس عاصمة دا وضنك فرانسيسكا هل كاسي وحا سي هير سراء وقسو دوييي تدوينها كودا قان وضنك فرانسيسكا يرهير سومالي لان وان وكلا هارين سو دوين تاب سياسيكا وحانا كمي دها هاد اللدو دي كسو دويني نا قعما فوران وحان كسو دويني نا والالتين نمو وحان كسو دويني نا اسكو دوبنية مد نمو waxaan filay amarkii koowaad oo maxamuud xaashin ugu yimid magaalada Paris ee jaleedahan anagu aan baan ku nahay inaan soo dhaweyno qof kasta oo reer Soomaaliyana qof kasta oo ama siyaasi ama qof kasta shacabiya farxad bay noo tahay inaan caawa halkan ku soo dhaweyno soo dhawow baan leenahay hadaan jaleedii reer Soomaaliland ee deganeyd magaalada Paris nahay waxaanu halkan caawa ku soo dhaweynaynaa siyaasiga weyn ee maxamuud xaashin cabdi waah siyaasi aad iyo aad umugweyn ka tirsan Soomaaliland xisbiga kulmiye mudane maxamuud ku soo dhawow dalka faransiiska magaalada Paris international airport charte gol runtii bulshada aad u badan ba halkan caawa kugu diyaara annagoo ku hayna ixtiraam weyn iyo qadarin weyn iyo qiimaha weyn aad mudan tahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba mudane soo dhawow kuna soo dhawow Paris ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi maxamuud xaashi cabdi waxaana uu yiri bismillaahir raxmaan raxiim ugu horreyn ilaahay baan uga mahadnaqayaa inaan nabadqab halkan ku soo gaadhay mar labaadka waxaan waxgaradka dhallinyarada iyo waayeelka qiimaha leh ee madashan igu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Paris waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta niyad samida aad iyo aad ba umahadsantihiin intaa kadib waynu isfaraysan doonaa wixii hadali waa inoo dambeeya ugu dambeyn mar labaad aad ba umahadsantihiin Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur Telefishinka Caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden